maanta waxaan rabnaa shirkan jireed aan ugu talagalnay midooda murashaxiinta inuu ka hadlo arrimihii isbeddelka ahaa ee Soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku aaday inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, midooda murashaxiinta waxa uu muddo dheer kasoo shaqeynayay dalkan markuu kusoo laabtay kabacdi ama la dhisay kabacdi in dalka Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo dirsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragtay waxaan ku idhaahdaa xadgudub badan ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meesha annaga aan joognay, nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lugaha la galay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, international community-ga, midooda murashaxiinta, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta oo gaashaanka looga dhuftay. Markii dambena waxay un kusoo dhamaatay meeshii aan u jiidaynoon u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada inay noqoto nasiib wanaag. Waxaa sii raacay in hoggaankii u socon waayay amba ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aada ayaan usoo dhaweynay, waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuragasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaaliyeed aan ka dalbanay, international community-ga aan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay, taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiinteeda, hanaanka maxaan ku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo isaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan kasoo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay, iyaduna kama baxsan hanaankii anagu talagalnay. Waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtideyna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, midooda murashaxiinta weli waxa uu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waa taageeraynaa. Laakiin waxaan taageerna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan qof ma aha. Waxaan taageerna ama dad tira dadka ma ahan. Tii horen diidanayna qofka ma aanan diidanayn, magaciis ma diidanayn, muuqiis ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn. Laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aan u arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaansha ka dhalato iyo dadku isla socdo iyo in la nabadgalo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya, ee aragtidu ay kala gedisan tahay oo aragtidu ay ku kala gedisnaato in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September. Laakiin wixii kaloo idilo loo baahnaa looga hadlo, isla markaana miiska wadahadalka annaga midooda murashaxiinta haddii aanaha waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato. Laakiin miiska ay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midooda murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qeybaheeda kale waa inay ka qayb galaan, dadka rabna inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, kasoo shaqeeyey, marxalada wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynenimo uga soo shaqeeyey, qaarkood gudoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiiro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo cidir iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaaliya u dhan tahay si wax Soomaaliya ay wada leedahay uga soo baxaan.